أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتاي مع السند كسو دوادا ورقة دورني ما أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانقو عصوبتاي سبسكرايب سار كميل كفرود داو ورر كيقو دنبي ودورني ما تلادا أخوض بحساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلا تشوك حوق حساسية محاكا صوب بحاي كولانكي أوضيا شهوية إيامدو قم الشرحين تمعارد كإسلام مركاسينا أرنتا دالكا كتاقن كوضا هدلي سيدو كلاهن جباد علوس الدري في لصوماليا waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho kulan u dhaxeeya midowga musharaxiinta garabka hawiye iyo qaar ka mid ah odayaasha beelweynta hawiye kulankaasi ayaa mid sida la sheegay looga dhageysanayay aragtidooda la xiriira xaaladda gaar ahaan muranka arrimaha doorashooyinka xilligan wali ka taagan iyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday wali isku dhajinaya filaa Soomaaliya isla markaasina lagu hakaga dhagan in doorasho ay ka dhacdo dalka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ahay xubnaha kulanka ka qayb galay iyaga oo sheegay in ay mudan tahay in farmaajo lala dagaalo si dalka looga badbaadiyo inuu gacanta u galo kali taliye isla markaasina muddo badan halkaasi oo sii joogo taasina ay macquul ahayn in dalka iminka oo 7 sano kadib soo kabanayo in lagu celiyo kali taliye isla markaasina aan marnaba la ogolaan doonin dalkana ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo qof walba uu ku qanacsan yahay kulankani oo la sheegay inuu yahay kulan hordhac u ah kulamo kale oo la qaban doono qaybaha kala duwan ee bulshada dadkii ka hadlay kulankaasi waxaa ka mid ah nabad doon xad iyo nabad doon badan oo ka sheegay shirkaasi kulanka in beesha hawiye lumisay awoodi iyo karaamadii waxa uuna sheegay in beesha u baahan tahay in dib la isugu soo celiyo si ay ugu hortagaan khatarta ka soo socoto madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday ee farmaajo si kastaba ha ahaatee kulamo kale ayaa lagu ballamay isla markaasina waxa ay sheegeen in dib loo soo celiyo karaamadii iyo awoodii beelweynta hawiye isla markaasina isku duubnaadaan si madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee ku wajahan beelweynta hawiye si laysaga difaaco kulamadan ayaa ku soo aadaya iyadoo gelinkii dambe ee shalay iyo 48 saac ay u dambeysay madaxda maamul goboleedyada beesha caalamka ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Roble halkaasi kulamo u dhaxeeyay isla markaasina looga arrinsanayay xaaladda dalka dhinaca kale laba qodob oo la isku hayo iyo wararkii ugu dambeeyay wadahadalada madaxda maamul goboleedyada dalka isla markaasina qodobo ka mid ah ayaa si weyn la isugu hayaa waxaa saacadihii u dambeeyay magaalada Muqdisho gaar ahaan gudaha xerada xalan ka socday shirar isdaba joog ah oo u dhaxeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale beesha caalamka dhammaantood ay is wada arkeen sida aan xogta ku helnay madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ayaa wali isku haya laba qodob oo kala ah ajandaha shirka soo socda iyo amniga goobta shirka iyo sidii ay beesha caalamka goobjoog iyo damaanad qaad ka noqon lahayd fulinta heshiiska doorashada maadaama farmaajo aan marnaba lagu kalsoonaan karin dhanka amniga iyo ballamaha ila wareedyo ka ag dhow dhinacyada ku shirsan xalane ayaa calan sida meediya u sheegay in qodobka amniga goobta shirka ay ku adkaysanayaan Dani Axmed Madoobe kadib markii uu sare u kacay kala shakiga qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay kalsooni darro ka muujiyeen habdhaqanka farmaajo kadib weerarkii 19kii Febraayo ee lagu beegsaday dibad baxayaashii nabdoon ee Muqdisho ka dhacay iyo madaxdii asiga talada kaga horeysay isla markaasina weerar xoogan oo ku qaaday marnabana aan lagu kalsoonaan doonin farmaajo iyo ciidamada uu wato wararka ayaa sheegaya in farmaajo uu doonayo inuu ilaaladiisa la tago goobta shirka taasi oo Dani Axmed Madoobe ay ka diidan yihiin qodobkani ayay suuragal tahay in la isku mari waayo farmaajo marnaba lagama yaabo in ilaaladiisa qaaska ahi uu ka tago hase maadaama uu aad u cabsanayo Dani Axmed Madoobana waxay taagan yihiin farmaajo oo suudka kaliya wata inuu soo galo goobta ayaa loo baahan yahay inkasta oo ay horey amisom u sheegtay inay damaanad qaadayso amniga haddana taas macnaheedu kama dhigna in ciidamada farmaajo aysan goobta imaan karin waana waxa la isku hayo iminka dhanka ajandaha shirka madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa wali ku adkaysanaya in shirka uu noqdo mid loo dhan yahay oo ay ka soo qayb galaan saamilayda siyaasadda sida musharaxiinta mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare qodobkani waa ay ku adkaysanayaan Dani iyo Axmed Madoobe waxaa lagu wadaa inay sii socon doonaan kulamada gooni-gooniga ah waxaana suuragal ah in wadahadalladu ay ku qabsoomaan teendhooyin kala duwan oo aanba la isa soo hor fadhiisan kadibna la isku yimaado kaliya marka la heshiiyo oo la saxiixayo wixii lagu heshiiyey
madaxda galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iyagu daabacsan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa waxay isku dayayaan inay yareeyaan khilaafka ka dhex aloosan Farmaajo iyo labada madaxweyne si heshiiska maddambeys ahi looga gaaro doorashada lamana oga halka ay wax saldhigan doonaan isla markaasina khilaafku uu yahay mid sii daba dheeraaday. Si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo haddii uusan tanaasul xooggan sameynin sida ayaa laysaga daba jiidamayaa isla markaasina dalka meel xun ayuu ku wadaa madaxweynaha doonaya in uu kursiga isaga sii fadhiyo muddo badan aan sharci ahayn. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasiya Farmaajo oo la ogaaday in safar dhuumasho ah uu ku tagi rabo magaalada Addis Ababa ee dalkaas Itoobiya iyo beesha caalamka uu ku dhegtay isla markaasina sheegtay inuusan aadi karin halkaasi maadaama haddii halkaasi uu aado xiisadda dalka Soomaaliya ay meel xun sii gaarayso. Xogay hesha calansida media ayaa sheegaysa in wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay culays ku saarayaan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo inuu joojiyo safarada dibadda ay xilligani adag uu dalka ku sugan yahay marxaladda aan horay u dhicin isla markaasina dalka oo idil ay isku qataaran yihiin. Dalabkani beesha caalamka ayaa yimid kadib markii ay ka war heleen in Farmaajo uu qorsheynayo safar dibadda ahi gaar ahaan booqasho uu ku tagayo Addis Ababa safarkaasi oo xafiiska Farmaajo uu daboolayo xitaa aysan xubnaha ku dhowdhow ka warqabin safarkaasi degdeg ahi. Sababta ay ugu dalbadeen beesha caalamka Farmaajo inuu joojiyo safarada dibadda ahi ayay ku macneeyeen inay sii murjinayso cakirnaanta siyaasadeed ee dalka ku jiro iyo isu soo dhowaansho la'aanta madaxda maamul goboleedyada mucaaradka iyo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday. Calansida media ayaa ogaatay in Farmaajo uu qorsheynayo safar maalin ama laba maalin qaadan doona inuu ku tagi doono Addis Ababa dalkaasi Itoobiya halkaasi oo uu kula soo kulmi doono ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo naftiisa culeysyo siyaasadeed ka haystaan gobolka Tigreega iyo cambaareyntii hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo caalamka oo ku eedeeyay dowladdiisa inay adeegsatay ciidamada elektriga oo xasuuq ba'an ka geystay gobolkaasi. Lama oga in dalabka culus ee beesha caalamka u gudbisay Farmaajo inuu aqbali doono iyo in kale xilli madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho si xal looga gaaro arrimaha khilaafka doorashada Farmaajo ayaa doonaya asigoo la ogaanin inuu ka duulo garoonka Aden Cadde isla markaasina hal ama laba cisho ku soo qaado Addis Ababa si halkaasi talo ugu soo qaato saaxiibkiisa garabka midig Abiy Axmed isla markaasina ku soo laabto ayadoona la ogaanin. Taasi ayaana ogolaan doonin beesha caalamka iyo maamul goboleedyada oo iminka xal u joogo in doorasho dalka ay ka dhacdo wixii ku soo kordha kala soco calansida media. Dhinaca kale ra'iisul wasaare ku xigeenka oo daafuray barnaamij loo bixiyey fogaan darsi wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay daafurtay barnaamij cusub oo loogu magac daray fogaan darsi kaas oo ardayda Soomaaliyeed u sahlaya in waxbarashadooda sii wataan inta ay iskuullada u xiran yihiin caabuqa 19. Barnaamijka fogaan darsi oo ay ardaydu qaab online ahi casharada iskuulka kala socon karaan ayaa ka kooban 2030 oo ka bilaabanaya fasalka koowaad dugsiga hoose ilaa fasalka 8 ee dugsiga dhexe. Barnaamijkani oo ay diyaariyeen khubaro Soomaaliyeed oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada hirgelintiisana ay wasaaradda taageereen hay-adaha GBE Save the Children iyo midowga Yurub. Ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Mahdi Guuleed Qadar oo qaab fogaan arag ahi uga qayb galay munaasabadani ayaa si rasmi ah u daafuray barnaamijka fogaan darsiga ahi ee ay diyaariyeen wasaaradda waxbarashada. Dhinaca kale xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse oo ka mid ahay mudanayaasha golaha shacabka ayaa sheegay in xadgudub sharci darro ahi ay kula kaceen ciidamada nabadsugidda kadib amarka soo baxay taliska guud isla markaasina asigoo gurigiisa u socda laga celiyey. Xildhibaanka ayaa ka mid ahay mudanayaashii sida adag uga hor yimid muddo kororsigii la sheegay in lagu meelmarinayay kulankii 27 Maarso kaas oo ugu dambeyntii lagu kala dareeray kadib sawaxan iyo buuq hareeyay kalfadhigaasi. Ciidamada nabadsugidda ayaa ii diiday gurigayga oo ku yaalla meel ku dhegan godka jilaca uu ciidankii joogay meesha jagboontiga ahi markii la hadlay oo aan ku uriyaa amarkaasi bixiyey waxay ii sheegeen saraakiisha sarsare kadib xiriir aan la sameeyey. Aakhirkii waxay yiraahdeen taliya ku-xigeenka ayaa bixiyey amarkaasi ayuu yiri xildhibaan Daahir. Sidoo kale waxa uu sheegay in aragtidii mucaaradnimo ee maalintii Sabtida uu ku soo bandhigay fadhigii golaha in loogu celiyay gurigiisa isla markaasina loola dagaalayo si shaqsi ahi maadaama uu ka hor yimid aragtida madaxda waqtigooda dhammaaday. Xildhibaanka ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada laga madax banneeyo arrimaha siyaasadda xilli ay madaxda dowladda si gaar ah ugu adeegsan mas-uuliyiinta ka aragti duwan isagoo xusay in tuhunno badan
oo ku xeeran adeegsiga ciidamada ay arintani bannaanka keenayso sida uu sheegay. Si kastaba, xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse ayaa ka mid ah 15-kii xildhibaan oo guddoonka golaha uu liisku soo saaray, kuwaasi oo laga mamnuucay ka soo qaybgalka kulamada soo socda isla markaasina magacyadooda la dhigay albaabka laga galo filla Hargeysa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.